gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir hanaduqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu hambalyeey u diray madaxweynaha la doortay ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madona maxamed abdullahi maxamed farmaajo gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir hanaduqa magaalada muqdisho sheekh yusuf xuseen jamcaale oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in guul taariikhi ah ay tahay doorashada madaxweynaha cusub ay doorteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan rabnaa maanta in halkan uga soo gudbino دانا إمام الكوكب البنادر هم بل يكو آدن دور شدي مدحوينها جمهورية فدرال في صوماليا والله دورتي محمد عبد الله محمد فرماجو وان ربناينا نوه هم بل يكو وحان سيدا سلم مدع عن لان هاي مسؤولية داس علوس او الهي او كودي بي شعب الصومالي ذو كيلة ذو ذن أيكويك مدينة الله كوفو ذيان لأن هاي شعب الصومالي ذنو حان لأن هاي هدي إذن كإذن لا شقينينا إتكالي ذو حين باري كرتو مجرتو مركا تاسنا وحان لأن هاي شعب كا إن ذو موجسين كل سوني هي وذا شقين أيال لنكا قفر ديا استيقنا وحان رجينينا إنو نغضو هقان كي سمت بحلها دل كان دباتة در هاك ستي ayaan asuguna u rajaynayna inuu ilaahay ka dhigo kiisa matabixilaha waxaan rabnaa inaan magaalada muqdisho aan u sheegno shacabka degan inay furan yihiin in la dib loo furo wadooyinkii inay isu socodkoodu caadi u noqdo haddii ilaahay yiraahdo waxaan leenahay taraantarooyinka iyo culaysada haya shacabkana laga fududeeyo markan kadib ayaan hay'adaha amniga ayaan ayagana faraynaa in laga fududeeyo isu socodka loo fududeeyo shacabka magaaladan oo muddada dheer soo dul qaadanayay sidaas la midna waxaan leenahay meelaha dhagxaanta lagu xiray ama saambaagada lagu xiray ee isu socodka cariiri geliyay ayadana waxaan leenahay dadka ha furtaan ha furaano amnigoodana sida kale ha u sugtaano dhagax amni ma sugo arana amni ma sugto amnigan ilaahay weyn baa gacanta ku haayo